mashquul aad u fara badan ayaa waxaa laga dareemayaa suuqyada lagu iibiyo dharka ee ku yaala gudaha magaalada Beledweyne. Maanta mar aan booqashaan ku tagay suuqa Toroboro ayaa waxaa goobaha ganacsiga laga dareemayay mashquul aad u fara badan, maadaama ganacsiga ay saameyn ay ku yeelatay fatahaadda uu sameeyey biyaha webiga Shabeelle. Mar aan codbaahiyaha TV-ga SBC aan la dhex qaaday qaar ka mid ah ganacsatada ka ganacsata dharka ayaa waxa ay igu warbixiyeen sanadkani sanadkii hore waxa farqiga u dhexeeya. Sidii hore ma ahan, laakiin alxamdulilahi alcaalamiin, si loo maymuno waa iska fiican tahay. Maasha allah sar rumi hadda waa iska noqota duunan macnaha laga edbinay maanta oo kasa haa waa kulaatay macnaha sidii waaga rabbi baxaada waa kaa badan rasashun ku daaya la intii bibaxaada socoteeda bibaxlaan tahay waa sanadka si fiicanaana saafirin, laakiin hadda alxamdulilah saafirin bibaxmaad dama jirta hodo lagaada iyo waana saamaysay, laakiin hadda waa si fiican hawsha waa dadka si loo hubo waaya macnaha waa taas qaflo macnaha kaas waa loo darsaday haddii aan rabo hawl ugu caana fudud si loo garoonka ka duwayni labo beri kadib waa soo noqonayni qafadu ka xanuusa waxaan bisnaato horeyka geysanay taas waana saamaysay ganacsigu xilligii hore iyo xilliyadan way kala duwan yihiin. Maciishadiina way qaali garowday maxay ahayto, dadkiina way barakaceen, dadkii wax iibsigooda waa iska yaryahay. Sidaa tahay annagu har yobeen waxaa dadkan aan u samaynay qiimo dhimis, waxaanu u keenay badeecada sida Turkiga iyo India ayaan ka keenay inta wadamada ay kala xirmin. Waxyaabihii badanaa la heli jiray maanta la heli maayo. Reer Beledweyne fatahaadihii ay ka dhaceen webigiiya saameyn badan ku yeeshay dadkii, sanad weliba way kasii cararayaan. Marka magaalada awal hore la daala dhacaysay iyadoo shilin Soomaali aysan jirin lagu kala iibsanayo badeecada EBC ama mobile, haddana waxaa u sii dheer dhibaatooyinka barakacyaasha. Wallaahi waa dareemi kartaa mar haddii fatahaada magaalada 189 laga qaxay oo ilaa 70,000 oo qoys ay ka qaxeen magaalada, sida dadka ay inoo sheegeen. Waa dareemi kartaa in muxuu ahaa ii sheeg farqa u dhexeeya bani aadamka wuxuu ku fiican yahay nabad biyihiina kolley ilaah subxana wa tacala ayaa keena, haddana waxaa rajaynayna khasaarahood inuu yaraado. Maasha allah ciiddan inkastoo bidaa ay jirto aad iyo wanaagsan tahay, ciidii hore ciiddan tan ayaa wanaagsan. Wallaahi ani ahaantay shaqsaantiyada maxay ahaa, maadaama bar ay naga soo xireen dadkii oo bar aaday oo inoo soo xirmeen oo dankaan nagu soo gudoomeen, aad iyo aad micnaha ayaan ku faraxsanahay. Marka sidaa awgeed gaasi aad iyo wax kaba aad inoo gudmaayaan. Ano oo Cabdiraxmaan Abdoor macalin oo ka dhowrooga magaalada Beledweyne, may dareemahayna ahaa in ciidda ay tan faydata. Maasha allah inkastoo diibaxada iyo walbada isku jiraan caqabado badan jiraan oo dadka Soomaali beeslan yani ay isiin dareen kartaan caqabad ina jirta oo guud ahaan adduunka korona walaara wahaysada saastan ciidda maasha allah si falinan ka diyaar garoowahay isku soo wada duub guud ahaan gudaha magaalada Beledweyne ayaa waxaa si weyn iskugu diyaarinayaa munaasabadda ciidda, maadaama ay inta badan dadkii deganaa gudaha magaalada Beledweyne ay ka barakaceen gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cusmaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.